بسم الله الرحمن الرحيم. دمان كسو دوادا شرجلايد كان هالكان مانتا ku qabanayno oo ay ku qabanayso golaha midnimada maakhir Sweden ujeedada warmurtiyeedkan ama saxaafadeedkan waxa uu yahay inaan ku cabirno afkaarta ku saabsan waxa hadda ka aloosan Puntland ugu horeyn waxa aan rabnaa inaan saddex fariimood dirno mid waxaan u diraynaa hoggaanka ugu horeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mr. Deni talabaadna waxaan u diraynaa shacabka maakhir tan saddexaadna waxaan u diraynaa dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya dowladda Puntland iyo hoggaanka Puntland waxaan leenahay maamulka Puntland waxa uu maanta marayaa meel aad u adag una baahan in dib u fiirin ballaaran lagu sameeyo oo ay ugu horeyso awood qaybsiga oo ay ugu horeyso constitution in dib loo eego waxaan u malaynayaa shacabka reer Puntland oo dhan in ay la yaaban yihiin in baarlamaanku uu 2 bilood oo kaliya uu shaqeeyo 10 biloodna uu fasax yahay adduunyada waa sida ka rogan baarlamaanadu 10 bilood bay shaqeeyaan sanadkii 2 biloodna waa fasax arrinkaas waa arrin la yaab leh taas markaa waxa aan rabnaa si khalaadka maanta ka taagan awood qaybsiga Puntland in dib loo furo dastuurka Puntland waxaan kaloo aan hoggaanka Puntland ku adkaynana in baaris lagu sameeyo dilkii aqalka wakiilada Puntland gudihiisa ka dhacay maxkamadana la horkeeno cidii falka diiwaankiisatay waan u soo noqon doonaa qodobkaas laakiin waxa aan rabnaa iyadana inaan u dirno shacbi weynaha maakhir ee dega gobolada Sanaag Highland iyo Bari in shirka la ilaamiyay la soo ajiibo oo si xoog weyn looga soo wada qayb galo shirkaas waxa dib loogu eegayaa looga tashanayaa xaaladaha hadda Puntland ka soo koobsay waxa aan si gaar ah fariintan ugu diraynaa siyaasiyiinta shacabka maakhir matala goboladaas jooga ee la soo doortay xildhibaanaha ahaadeen wasiirra ahaadeen heerkay doonaan ha ahaadeen in ay ka soo qayb galaan shirkaas wada tashiga ah oo laga tashanayo xaaladda dalku maanta u marayo mid federaal iyo mid heer regional oo Puntland ah dhamaanteed waxaan ku boorinaynaa shacbi weynaha inay soo ajiibaan shirkaas la ilaamiyay waqtiga marka la soo sheegana ay ka soo qayb galaan tan saddexaad waxa aan iyadana rabnaa inaan dowladda federaalka ama dowladda dhexe aan u dirno oo ah shirkaasi waa shir dib u heshiisiin shirkaasi waa shir wada tashi danaha geeskaas Soomaaliya qaybta Soomaaliya kamid ah waxa aan dowladda ka codsanaynaa inay dib u heshiisiintaas waa mas'uuliyad federaalku uu leeyahay in ay shirkaas dib u heshiisiinta ay gacan siiso oo ay sahasho sidii shirkaas u qabsoomi lahaa waxaan kaloo aan rabnaa inaan sheegno xil mas'uuliyadka xayuubintii lagu sameeyay gudoomiye Dhoobo Cabdixakiim mudane Cabdixakiim in aysan waafaqsanayn sharciga iyo damiirka walaaleed ee caafimaadka qaba in aan darajo laga hadli karin meel media waxa weeye shacabka Puntland inta in ka weyn bay wadaagaan walaalna ay ku yihiin waxay ku qurux badnaan lahayd
إن عن فالكاس لصبي واي فالكاس وفال دريال الآن شعب كنا أمرين ما يقولوا تاسو دياري هاي marka annagu waxa aanu qabnaa ilaa shirka wada tashiga uu dhaco in aan la dooran karin gudoomiye baarlamaanka Puntland sababtu waxa ay tahay qofka bini'aadanka ah xitaa sharciyan marka meel rule of law uu jiro inuu qofku istifaaco xitaa u baahan yahay sidii looga xayuubiyay xasaanada mudane dhoobo waxa ay ka soo horjeedaa dhammaan habdhaqanka maamul wanaagga dhanku doonaha ethics ahaana aad u khaldan damiir ahaana aad u khaldan marka anagu waxaan soo jeedinaynaa inta wada tashigaas dib loogu noqonayo in aan la dooran gudoomiye golaha wakiilada Puntland aan qofkii la doortaana uu ka hor imaanayo heshiiskii Puntland lagu dhisay iyo habkii awood qaybsiga ah haddii la doortana uusan qofkaasi uusan kulleey metelin shacabka Highland bari iyo Sanaag ومسنتي بسم الله الرحمن الرحيم أنا وحاليا مقعي سعيد أحمد فاتح إن هذا اللي أنتي بدنايت أما أنتي نحو مالتي وحاشاقي قدوميها عود عبد الرحمن حسين أنا وحندوني أنا وكدرو إن أي هيد وحي كدعي ماشاس وحارانا أنا كعلن مايو يعني وريم مايو كعلن مايو وحي كدعي ماشا لكن وحيابها وقوة وين وحويا دنبية لقالي يو maxaa lagu leeyahay xilka qaadista oo aan iyaduna xalaal ahayn waxa la hal xaraali nirig xaraana ma dhasho hal xaraani nirig xalaal ma dhasho anagu waxaanu freeze garanaynaa dhammaan wada shaqayntii dawladda Puntland waa freeze garanay talaabada ku xigtaana waxa weeye inaanu ka baxno dawladdaas oo anagu markaa goonideeda isu maamulo warshagaliga waxaan ka codsanayaa inay shir ay leeyihiin oo ay u dhan yihiin ay yimaadaan nimanka xamar jooga oo maxaa la yahay xildhibaanada ah oo aan magacooda la aqoon weligoodna la arag inay soo galaan kuwa kale ee hadda doonaya inay u sharaxmaana annagu naguma go'aan nima matalaan 66ka Puntland u ah maxaa lagu raadayay madaxda oo la yiri 49 baa gacanta taagtay nima matalaan nimankaasi kitaab quraan ay ku dhaarteen lacagna waa qaateen si kastaba ha ku yimaadaan dhoobo daareed isaga ah gudoomiyaha legitimka oo sharciga ah ama banaanka ha ka joogo Garowe waxaan u maleeyaa reer baa sheegtay sababta uu uga baxay Garowe oo maanta uu joogo maxaa lagu raadayay Sanaag waxa weeyaan waa meel reer sheegtay waa meel lagu laayay ciyaalkii dad shacab lagu laayay ilaa ay hadda laga ma hadlin dhammaan dadka isimada ah oo jooga Puntland oo ugu weeyahay ninka la yiraahdo boqor Burhaan banaanku ku maqnaa wuxuu jiray Scandinavian ku joogay islaamka Ciise Maxamuud Islaan Ciise beeldaajiha Cali Saleeban qof ilaa hadda ka hadlay ma jiro ilaa hadda waxaanu haynaa in warsangeligii joogay North America ay ka hadleen kuwii Denmark joogay ay ka hadleen kuwii Ingiriiska joogay ay ka hadleen laakiin ma hayno maxaa lagu raadayay odayaal dhaqameedkii meeshan waxba la isku darsaday wixii la isku darsadayna sidii ay ahayd uma shaqeyn marka waxa la yiri wixii la isku darsaday haddaana sidii u shaqeyn waxa iman doona marka natiijooyin kaleeto oo aanan anigu halka hadda maanta ka magacaaben laakiin iminka sida ay tahay waanu freeze garaynay ama khamiista ha qabsadaan shir ama maxaa lagu raadayay cid hal la doorto salaasada anagu waa ka baxnay waxaana nagu maqaalaa in suldaankii guudna uu ka baxay inaana lagala xaalin waxyaabihii meesha ka dhacay oo jujuub ka dhacay meesha iyada oo habeennimadii dagaal ka dhacay subaxdiina lagu soo kalahay oo gacanta la taagay waxaanu markaa aanu freeze garaynay dhammaan in maxaa lagu raadayay wada shaqayn waxa la yiraahdo Puntland calam Puntland la yiraahdo kama taagna meel warsangali dego maanta إلا محل قرادة يدبي هالشيء دبل سمايو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيوة أحمد حسن طاهر
odayaasha ayaa sheegay dhammaan intii la sheegi lahaa laakiin anigu waxaan waa soo dulmarayaa dhacdadii ka dhacday baarlamaanka waxay ahayd dhacdo aada u xanuun kulul waxayna u ekayd sidii maafiyadii brigeta rosa la ohan jiray talyaaniga arrintaasu waxay ahayd arrin aan la qaadan karin caalamkuna waa daawanayey arrintaasu waxa weeyaan qaladka aadka u weyn ee dadka lagu laayay ee weliba inta la furtay baarlamaankii dad inta la soo xereeyey la yidhi gacanta noo taago arrintaasu waxa weeye arrin aada u xun weeyaan wixii ka soo baxay waxba kama jiraan baarlamaanka guddoomiyihiisu waa dhoobo cabdikariim dhoobo daareed isagaa cabdixakiim isagaa ka ah ilaa hadda ilaa uu isagu iscasilo na lama dooran karo ninkii aad dee dad kale dooranayaan iyo isagay jirtaa laakiin nama matelaan inaga qofkii kale ee aan ahayn taas waa taas waxaanu gaadhsiinaynaa waxyaabaha ka dhacay international community hay-adaha madaxa bannaan ay ka mid tahay siida waxaanu gaadhsiinaynaa oo kale un-ta in arrintii halkaa ka dhacday ay ahayd arrin maafiya ah arrin wax ku leh dowladnimo shaqo inaanay ahayn waa mahadsantihin cabdullaahi xasan faarax baa la dhahaa aniga akhyaartii iga horreysay baa wadalkii dhammaysay laakiin waxaan ku darayaa puntland markii la asaasay dadka isugu degan meesha deganaa waxay ku samaysteen waxay ku dhan yihiin laakiin waxaa moodaa hadda inay dhinac u badatay 21 sano ay jirtana tolyeelkii baa dhaqabaan ku weyn laakiin waxaa moodaa hadda haddaan si dhaqsaa loo qaban inaan tusbax furtaya waxaan soo dhaweynaynaa shacabka warsigala leenahay in shirka ay danahooda ka tashanay inay yimaadaan waa muqadis xildhibaanka mas-uulna waxaa ka baarlamaanka puntland waxaa ka dhoobo daarood baa ka ilaa uu sidaa saxa uga dego shacabka puntlandna waxaan leeyahay waxaa la soo gaaray waqtigii aad danihiina gaarkaa ka fikeri lahaydeen intaasaa ku daray assalaamu calaykum waraxmatullah fariin puntland yani waxa weeye maanta waxaan maqlaynaa guddoomiyihii puntland mr dhoobo daareed oo leh puntland lama wada wadaago dareenkaas waa dareen fog oo ku baahsan shacab weyne puntland ah marka waxaa moodaa in maamulka uu deni hogaaminayo uu horseeday in shacabkii uu kala shaki galo kala shakigaasi wuxuu kala irdhaynayaa ummad walaala ah marka shacbi weynaha waxaanu u sheegaynaa inay iyaguna mowqifkooda muujiyaan inay la qabaan iyo in ay mas-uuliyaddaas gaarka ah ay ka dalbanayaan madaxweyne deni waayo waxaan ognahay burburka soomaaliya waxaa horseeday waxa ay ahayd waa kala shaki waa tuhun meel uu yaallo burbur baa yaalla marka haddii shacabka puntland ay taasi dhibayso waa inay falcelis ka sameeyaan tuhunkaa ballaaran oo ilaa iyo xad gaarsiisan waayo annagu ma rabno in waddanku uu dib ugu laabto qas iyo burbur annagu waxaan rabnaa dad walaalo ah dad isjecel dad iyagu isu danqada laakiin dad kala shakiya ma doonayno waxaase moodaa hadda in arrinka socdaa uu taas u yahay marka waxaan leenahay aan isa saxno waana waajib shacabka puntland inay afkaartooda arrinkaas iguna ka dibtaan ma aha maamulku keliyaad maamulku hadduu khaldamo waa inuu shacabku soo jiido marka shacabka taas waa looga fadhiyaa